gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan oo qoyga gobolka Hiiraan ayaa maanta soo gaaray degmada kadib safar dhulka ah oo kaga soo ambabaxay degmada Gurcole ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha aan xilka wareejin Axmed Maxamuud Maxamed Dhoobe ayaa ku soo dhoweeyay duleedka degmada Matabaan, waxaana intaasi kadib wafdiga loo soo gelbiyay degmada. Qaar ka mid ah xubnaha maamulka degmada, odayaasha bulshada Matabaan ayaa hareeraha laamiga u taagnaa soo dhoweynta gudoomiyaha. Xaflad kooban oo lagu qabtay gudaha degmada Matabaan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha bulshada ayay gudoomiyaasha deegaanada hoostaga Matabaan sheegeen in si hagar la'aan ah ula shaqayn doonaan gudoomiyaha cusub. Gacmo furanaan kugu soo dhoweynaynaa, shaqo culusaa ku hortaala Allaha kula qabto. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan iska garab taagno kula qabanno. Soo dhowaaw, soo dhowaaw. Degmada Matabaan waxqabad ay u baahan tahay. Allaha kula garab galaan leenahay. Waatid si gaar inaan kula shaqaynaa rabnaa maadaama aad tahay reer Matabaan. Intaan maanta waxay u soo baxday jacaylkaada iyo soo dhawayntaada qaaliga. Soo dhawaaw, waqtigaan warkiisa la gaaban. Salaanka bacdi waxaan isleeyahay meel walba nasabkeeda ayaa looga hadlaa. Xafladan waxa waaye soo dhawayn gudoomiyaha cusub iyo sagootin gudoomiyihii hore oo soo dhawaynaya gudoomiyaha cusub. Waxaan leeyahay gudoomiye soo dhawow, ku soo dhawow degmadii Matabaan iyo shacab weynaheedii oo kugu heelan, kaana sugaya shaqada meesha ay taagan tahay inaad ka sii qaado, annaguna aan kugu garab taagannahay. Meeshaani waa meel gudoomiyihii horena lagu sagootinayo xafladdan, gudoomiyaha dambana lagu soo dhawaynayo. Midka hore raalli ha ahaado, ka dambe ha soo dhawaado. Xafladdani waxaan leeyahay intaasaan ku soo koobaa. Gudoomiye waxa lagaaga baahan yahayna ma moogid. Degmada Matabaan waad u jeedaa baabaa ka muuqda, dhibaatada ka muuqata, daafaa haddii laga aadana waa ka sii daran yihiin. Waxaa la rabaa magaalada nolosheeda iyo bilicdeeda in la soo celiyo. Gudoomiyaha Matabaan Axmed Dhoobe ayaa sheegay in gudoomiyaha cusub ay ku soo dhoweynayaan Matabaan ayna dambayn doonto xafladda xilwareejinta ah. Walaalkay, saaxiibkay, naadeerkay gudoomiye Bashiir ayaa waxaan rabaa soo dhaweyntiisa inaan meeshaan ka caddeeyo inaan maanta si sharaf leh u soo dhaweynay degmada. Ku soo dhawow gudoomiye, insha allahu tacaala waxyaabaha dambe iyo xafladdan xaflada ku xigta ayaan waxyaabo badan ku kala wareeji doonaa insha allahu tacaala. Gudoomiye saas calaaligeed ku soo dhawow, waxaan rabaa inaan makarofonka kugu soo dhaweeyo. Gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye ayaa bulshada degmada uga mahad celiyey soo dhoweyntooda, wuxuuna sheegay in howlgalka ka dhanka Al-Shabaab halkiisa ka sii socon doono. Laanka bacdi waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntan qiimaha badan ee maantayna lagu sameeyey degmada Matabaan. Aniga oo halkan liigu soo dhoweeyey maantayna, waxaan muujinayaa rajada howlgalka socda ee ah in magaalada nabad noqon doonto. Insha allah waxaan rajaynayaa astaantaas gudoomiyuhu meeshan ku muujiyey iyo astaanta aan wado intaba waxay ku kala gedisan yihiin howlgalkii oo socdo iyo anigoo ku soo biiray oo rajaynaya inaan la wareego meeshiisan aan ka sii wado oo aan muujin doono in magaaladan Matabaan ay noqon doonto meelaha ugu nabadda badan Soomaaliya. Bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo ciidamada oo iskaashanaya waqti aan dheerayn kooxaha cadowga ah khawaarijta ah ee Matabaan maalmihii maaragtay iyo waqtiyadii la soo dhaafay muujiyey in Matabaan aysan gacan abniya ku jirin. Waxaan rajaynaynaa ayagana waxaan leenahay idinmu suurto gelin inaad Matabaan ka dhigtaan meelaha aad go'doomisaan, meelaha aad dhibaataysaan, meelaha aad doonaysaan rajadiina inaad dhibaataydaanne in Matabaan aysan ka mid noqon doonin ayaan dhagihiina ayaan maaragtay ku shubaynaa. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.